Hindi siya mutoy. O nilanta, gusto nilanta. Masaya mo na. Markala mo ba kaya baka sa kalit? Wala, ano na. Na, ito es kip. O yun, sikit oras sa astromela, wala. Sipta mo siya. Niloyin kini ang mela, dahil tayo na. Nima na dati yung orday astro. Astro, ano? Nata, astron tayo, hindi na kaba. Bukin sa tira, okay? She's already happy. Masaya mo? She's happy. Limba happy ka rin. And get someone make you happy. Shuba. Wani ka ba hati siya? Kaniya, gama ba siya kaya na ay? Na You expire. Shuba ba ako danta? Expire na nata. You expire. You are not now, I am now, not right. Tara, hit to see, I am now, right. Inte gore gore, tahay go. So, what's them? Hagal pa rin namin bibsi orot sil dono. Big fan, thank you so much. Dili iyo hay dahil ba ano kalje ala kala tawa maya. Kana hasta. Kana wa hay dili. Dili wa hay. Only this. You. Oh, Shayla, the green at the birthday, birthday, birthday. Oh, my God, I do the tea. My club is good. Just a moment, but as he gets it, it could get up to Shayla. Look at that, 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 look at soo wada bixin bu xaniyaa qaar ku haray way qurmaayaan hadan hadan maal kar ama macaaw kala siis hadan ha ku si haray hadan u si haray okay hadila hadii lu dhaashay intina billa soo qoray qurmaana ku dhisay ay maybe have it. Not or zero course. No, he never did. Can't take a bite this way. Who's in this house? What's my tarawa? So big. I know. I'm a color Santino, that's why. Let's go wait on out. Wait. Later. Can. Okay. Luso Korea. Antaran. Din mala ko wala inta lena lena wala ka adiga zinidi iyo qurun ku jirtid afar laad ku ta anaga waxa ku jirna xalaal nab ka soo siino mala iga waxa no qoraan ajr hada aan u qoraan naalad fakhri okay of course I'll read it to open qaal u qora udur il iyo uquub okay anaga maka nab marka isku siino helada malaa'ikta oo farxay oo qoray masha Allah ilaahay ayuu aduu na'la tunla alayk yes raga xaalay ku hayo magaalada tulkiga wa ka damaaday tulkiga maxaad dalka ka damaaday saabanka Soomaali weyn oo tokena hal qabiil ma ma jirto no aad iska dhiska taamina ana waxa ku soo galay gusaa isiran lagu taageer ama laguna
واد كده لا مش شغله نقطع غير انا نقطع غير سنه من ده انا على الله لا مش شغله سنتروني خالد بان وصو صعدا ميوصو دوينيسا ان شاء الله لكن انتونا تقولنا انا كنت القر الجمله رق حرق بها شنكروني ناقها صومالي بقى دان ساس ايي كا قابن لكن ها او جوجين keep going ساس ايي قابن ميا اوكي اباي ام سوري بس وهاستا كاغا ام سو سعود اوكي لكن هدي او ما اتنا وقوق ما سيرا انا اذا كنت على هذا is diyar garna habad kaso weeneeso why not iska bedel wax waad ala ala qasla ay gudu ya bar check check abu gudu bar ade wala ay gudu waad qasla ya soo giriro jeeda agakla free naso wala bahalle mid qana waxaan dhan waad naagu waxa arkay bac soo gashanay inteena si weyn bac bi inta soo shubeen halna way weynays halna way yareys markaas ay taas u dal minay taas taas oo la minay taas ka badan maxaa la amta qana ee holo holo fiiga dhe ka badan maxaa la amta qana ee bis bas ma falaysa oo bis bas ma fiicno هذه اللي في الطوايه ايش الله بس فين صار شو هو بلا بعدين حكى ودا متخانه معنيه حكى ودا شنكرون بقرد ناسها انا اسبوعين بقرد ناسها بعواي ليش حليلي ما بكسيجسي الحكي اسمه ليش انت حليلي ما انا حلك جججج كسين هاي اركي waa arada waa arada waa arada kula soo gili waa soo gili aha mid aad bixid kala dawo ordeysaa mar eh oo qom babsan baby baby adeesi shuu hoy inteel waxa ay maqlaa luserada siiga dishay hadda YouTube ku jiraa ma isa ku jiraa oo kale horta mid ay leeyahay waxaan qurba joogna hadda anaga u baahanahay YouTube ina ka kale ngareeyo he said you're going to get blocked it only takes like couple hours or couple one day to clear out ma saara ku hawaay hadda Africa joogtid for over ku jiraa laakiin anaga record keen anywhere waxa la diray kana office ka aadaysa dun waxa khaalisa exactly maxa waxa aad rabin ku jeeyay geesaneeyo tak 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 what are you cooking he's cooking kidneys kidneys كليه كليه وحوك يعني قوقه اوكي كليه ارجا او اذا ها كرتيت انك غروس كنت كل صوره ما فهمت او كجري دي بيبي بودان كلا اي دونت ثينك سو Do I look like a hooker? Tu men iwara mitapara tsuden. Afka sura. Poka. Terus dana san san win dan win pay. Go go play. You have a makan nay. Ishi your brother no. Yeah baby, what do you want to do? All of it? Poka, adikan nina. Hello, Rupia. Hi, baby. Hey, Shankarani, Annie.